السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته داود كسور دوو برنامج كيني وحويدين وقال كشاقنا اندو ويد با سيروقي ها ودا سرورق ييس لماركانا انتويري افريكا دوشيدا لغانا اركا يودا مدى جزائر ليبيا مروكو مصر ايتوبيا يسمالي لان قار حانا ميشا لايدا هدو عيل بوه ايالا شيق يينو عسكا داي حالكا ايسكا قلان بدوين تهندي يي بديارادا عربتو magacay danaaf Soomaali ku noqonaysa isku darmo sida ay sheegayaan wakaalad yar oo leeyahay Faransiiska oo tasuur ka qaaday wakaaladan ayaa sheegtay meesha uu ku habsaday ilaaminka inay isla barragayso waxay sheegeen in biyaha saad mooday insha Allah lagu karinayo waxay sheegeen in cidi u baahan ay u doonan karayso halkaasi biyo baysan waxay sheegeen in wixii halka ku noolaa ee kaluu la yiri meesi kasta hal ahaaday ay halka ku moofoobeen oo aanay dubasho u baahnayn waxay sheegeen in laga joojiyay maraakiibtii halka maraysay si aanay u shiilmin waxay sheegeen in diyaaraduhu halkaas ka baydhaan si aanay ugu hafan qiiqa waqalka ee iska daba tegaya waxay sheegeen inay maraan wadooyin qardajeexa waxay sheegeen weli in aan la kala ogeyn inuu goobta ku wada dhacay iyo weli dabaadi harsan yihiin waxay sheegeen in weli laga halacsanayo hawada sare walxa wareegaya oo loo malaynayo galkii uu ka xubsiibtay baalkani waxay sheegeen in aan weli la ogeyn khasaaraha uu geystay inta uu leeg yahay waxay sheegeen in wixii meesha ka dhacay in duulka indhaha shuqubaha leh heshiine la yiraahdo guudka ku qaadan doonaan waxay sheegeen inuu sayruuqani ahaa mid qosol ku jaba oo aan laga samayn bir qaraxyo tayo leh waxay sheegeen inuu la mid ahaa alaabta shiinuhu soocanta daba ee uu dunida ku cameeyo waxay sheegeen in ninka shiinaha la yidhaahdaa say isulahaayeen ragayna gaadhayn ku dayda ay gebi ahaanba ku hafteen oo bilo iyo baas macmacayaan dadkiina wax bilaatayaah la barteen loona baahan yahay in layska qabto waxay sheegeen in dayax gamceedo hore oo ay direen halkan dhow ka soo noqdeen oo aan bidhaantoodaba libdhin waxay sheegeen in kani ugu dhowaa wax kor u kaca isagiina uu fashilmay nafo badanna galaaftay sidoo kale waxay dowladda Maraykanka qof u hadlaya oo meel bilcilcab leh soo istaagay sheegay in shiinuhu marka horeba ogaan ka ahayd inay gacantooda ka saarto sayruuqa islamarkaana ay doonaysay inay la beegsato meelo loo qorsheeyay isla jeerkaasna ku sheegto qarax ama xabad ka fakatay oo kale hase ahaatee bahalka aanu annagu waa Maraykanka iska baacinay oo aanu iska dunay sidoo kalena aanu ku hagaajinay inuu ku gorya noqdo halkii uu ka yimi waxay sheegeen Maraykanku markii uu ku ogog lahaa baradiisii uu dhulka ku dhacay sidaana aanu ku badbaadinay wixii naga tamar liitay isagoo intaa ku afgubaasaday ilaa iyo hadda ma jiro wax jubbu ah oo ay ka tiri dowladda shiinuhu dhinaca kale duul dhowaan Itoobiya dhalada uga tuurtay inay wadeen soonaa maamudeen afgembi dhiciyey ayaa af labadii yeedhay waxay sheegeen inaanay dooc iyo dareen ka haynin waxaan xukuumadda Abiy Axmed la daba quutinayso oo ay soo malaqboolisay waxay sheegeen inaanay dalkooda beelo la rabin balse dowladda hadda xafiiska joogjoogta ay lagama maarmaan tahay meesha sidii ay weydaaran lahayd waxay sheegeen in Itoobiya haadan ku sii dhacayso loona baahan yahay sidii looga badbaadin lahaa beelada ku soo foole hadalkooda oo koobnaa waxay nimankani gebi ahaanba iska fogeeyeen inay dastuur u jagleeleen dalka islamarkaana damac kaga jira afgembi inay tani tahay been iyo hafar uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed rabo sidii uu dadka uga leexin lahaa runta iyo belada ka aad u dhabaysa Itoobiya dhinaca kale waxaynu ku jirnaa wararkii dalka Itoobiya ee daawada meel ciriid ah oo samadu haysay ayaa waxaa lasoo tubay dhalinyaro timaha loo xiiray oo la bitiyey inay noqon doonaan colka wax ka gala dagaalka biyaha jidhaanta webiga Niil ee ay isku qordinayaan Masar iyo Itoobiya ciidamadan ayaa toddobaad looga bilaabay xeerar militari oo ku taala duuadka magaalada Herer waxaana la sheegay inay buuxin doonaan booska camaariyada ciidan oo ahayd Itoobiya oo lagu dugaadhiyey dagaaladii aan kala go'aan lahayn ee gabar ilaa gabar ka arsla dalkaasi baryahan ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku muusanaabiyay inuu doonayo rag dhalinyarada dalkaasi ah oo ciidamada isqora wuxuuna intaa ku daray inuu bataag ka sido quus iyo gacmo madow ugu dambeyn daawada waxay sheegtay Itoobiya inay kala diri doonto ciidamada maamul goboleedyada dalka Itoobiya iyo kuwa kiliinada dalkaasi loo yaqaan iyo booliska si ay ugu biiraan ciidamada Itoobiya oo madhay dhinaca Soomaaliya dhowaan
ciidamadii dhowaan taageeray midowga murashaxiinta ee magaalada Muqdisho ayaa ka hulelay goofkaasi kuwaasi oo ku laabtay xeryahoodii ay kasoo hinqadeen ee gobolka Shabeelaha Hoose. Waxaa la dhiga dheehanaya qulaaradaha warka soo tabiya ciidamo labisan iyo kuwo marya calasa oo saaran gaadiidka dagaalka oo ku suusisumaya magaalada Muqdisho. Inkastoo la isku mari waayay ku noqoshada ciidanka fallaagoobay ee kala raacay beelaha, haddana waxaa go'aan ka qaaday ra'iisul wasaare Roble iyo guddigu dhowaan u xulay inay macmilaan dib u celinta ciidankaasi. arrintaasi waxaa soo dhaweeyey ama baritaanay qaybaha bulshada ee kala duwan sida ganacsatada, waxgaradka, ugaasyada, dubabka, malaaqyada, imaamyada iyo golaha murashaxiinta isku reerka ee qabyaaladu isbaday oo ay markii horeba ciidamadani u adeegayeen ama ay u gudaboobeen, waxaana ay haddana xoojiyeen ama meel mariyeen inay u dhex joogaan ciidanka daacadda u ah farmaajo si marka xaaladdu qasanto ay ugu yeedhaan si ay degdeg ugu soo rooraan markay u yeedhaan qolada kasoo jeeda. arrinkaasi ayaa la sheegayaa inaanu habboonayn ama aanay meesha leekayn maadaama in dib loogu soo celiyo ciidamo beeloobay oo qarannimadii ka doorsaday beelo. waxay sheegeen inay sarayn doonaan qaybaha ku sii dhegan mabda'a qarannimada ee ka badqabay xanuunka qabiilka ee daraystayaasha siyaasadeed ku qumsadaan muraadadooda. waxay ku ururiyeen inay ciidankii Soomaaliyeed ka dhigeen colwada yaalla islamarkaana aan lagu kalsoonaan karin inuu cadow ka difaaco, sidanina ay baal marsan tahay xeerka iyo dhiganaha dastuur ee u yaalla dalka soo dunida ka mid a. tusaale haddaynu soo qaadano, haddiiba ay dhacdo Somaliland madaxweyne Biixi ku darsado muddo laba sano ah, ma dhici karto mana dhici jirin inay soo dhaqaaqaan ciidamada Somaliland oo beelalo kala saftaan, taasina waa mid ay jamhuuriyadda Somaliland dheertahay geeska Afrika. madaxweyne Valadimir Putin ayaa ka qayb galay ilmar meel gamaad ah lagu duugayay shan askari iyo hal jeneraal oo lagu dilay bariga dalka loo yaqaan Ukraine ee jaarka la Ruushanka. waxay sheegeen in shanta askari iyo jananka xero ay ku sugnaayeen lagu gaban waray kadib markii ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen kooxaddu xata ahi oo siday sheegeen kasoo tallaabay dhinaca Ukraine. waxay sheegeen in ciidamadu ka yimaadeen jihadii layska eegayay mid ka duwan. waxay sheegeen inay soo gurguurteen ama soo afaradileeyeen. waxay sheegeen inay iyaga oo iska baraadla ay tacshiirad huwiyeen. waxay sheegeen in halkaasi uu ka dhacay murug iyo isdhacyaa. intaa waxay ku dareen in kooxihii soo weeraray qaarna la dilay qaarna baxsadeen. madaxweyne Putin oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay raggaasi ahaayeen muwaadiniin shaqo qaran hayay. wuxuu biniixiyeen la dhisi doono waraabe utaagyo waataalooyin lagu xasuustee. wuxuu sheegay in ciddii askarta turturuqday ay ahaayeen dembiilayaal lagana daba tegi doono. dhinaca kale, madaxweyne Putin ayaa ka afceliyey dhaliisha iyo duurista ka hortagga xanuunka labaatan midla oo ah tallaalka 19 oo dalkoodu soo saaray, isagoo hadalkiisu daarana ka tirtirista nuunayntii la geliyey tallaalkooda, wuxuuna ku sheegay inuu yahay hadur iyo hadal meel waayey islamarkaana aan waa beriga sacab la saari karin. dadka wuxuu u sheegay Vladimir Putin inay wadi doonaan tallaalkooda ilaa iyo inta lagu kalsoonaanayo sida loogu kalsoon yahay qoriga AK-47 oo Ruushku farsameeyey. ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa Khamiistii shaacisay inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey dowladda Kenya kaasi oo ay hore u geysay Muqdisho. dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ayaa xiriirka Kenya goysay sanadkii hore dabayaaqadiisii kadib markii ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sidoo kalena ay u cuslaatay kiiska badda ee labada dhinac ka dhexeeya. xilligaasi dowladda Soomaaliya waxay Muqdisho ka eriday safiirkii Kenya u joogay halka uu ay u yeedhatay safiirkii u joogay Nairobi. taasi waxay timi markii madaxweynaha Soomaaliland uu safar ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya halkaasi uu ku qaabilay Uhuru Kenyatta. dadka qaarkood ayaa hore u qabay in Kenya sababta ay Soomaaliland heshiiska noocaas ah ula gashay inay ahayd inay cadaadiso dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo hadda shaki ka muujinaya inay ka dhabayso fulinta heshiisyadii ay la gashay Soomaaliland maadaama ay Soomaaliya kula heshiisay in la ilaaliyo waxa loogu yeedhay midnimada dhuleed, kaasi oo u muuqday in Soomaaliya kaga hortegayso xiriirka Kenya la sameynaysa Somaliland. lama oga inuu sii socon doono xiriirkii Kenya iyo Somaliland, balse daawade waynu eegi doonaa halka ay ka biyo keento iyo meesha uu ku ayoodo. intaa waranay waxaanu ku darna ma ogin, waxu idin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Diir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.